isabada iyo intii la socotay waxaan leenahay socodkiinan ilaahay ka dhigo kii dawada Soomaaliyeed ahaa wuu yahay caasimadii baa sidii la ogaan leedu ku soo dhaweeyay caasimadii Puntland galabta tabadeen oo adina qarax iyo balaa ka baqay inuu tiiniya iyadana si kaliya laaba leedu ku soo dhaweeyay oo leedu ku soo dhaweeyay halkan waa airportkii waa in yar oo soo dhaweeyna bulsho weyntii iyo dawladdii iyo dhaqanka intiisii kale faraha badnay ee baardgoolkan ay noo joogtay kulli way dib u dambeeyaan arag soo nabadgelyada ilaahay ku keenayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaggaas aan ku joogteenna waa idinla soconay aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dawo noqdo dawo Soomaaliyeed noqdo socodkiinaasi laan oo horeeyo wasiirka ama wasiirada xildhibaanada sanatarada boqorkeena boqor cabdullaahi axmed cali xildhibaanada gabdhaha iyo marti sharafta kale oo dhammaan halkan nagu soo dhaweysay dhammaantiin waa idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo sharfidda aadna sharafteen nagu soo dhaweyseen magaalada garoowe waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaahay baa mahads ka leh nasoo nabadceliyey idinkaanu idiin maqnayn waxaanu ku maqnayn magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya sidaad media ay kala socoteen iyagana waana lagu soo dhaweeyey shacabka soomaaliyeed meel kastay joogeen waana soo dhaweeyeen waa u mahadcelinaynaa dowladdii aanu ka nimina waa u mahadcelinaynaa soomaaliya wixii wara oo intaa dhaafshiisan oo soo dhaweyn ah dhaafshiisan fadhi baa la isku wareysan doonaa baan u malaynayaa haddii la simada dhaqanka SSC xildhibaanada la socday xildhibaan bidhaan iyo wax kale kale la socday Qodey Maxamuud abtigay iyo dhammaan sanatarada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo haldoor kale ee kasoo qayb galay ee soo dhaweynta dhaqankeenna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii farxad bay noo tahay maanta soo guriyo noqodkiinan aad ku timaadeen caasimadii Puntland ee garoowe dalku waa nabad lasacanood laftigeedu oo aad hoggaan iyo maaragtay aad howlaheedaba gacanta ku hayseenna muddadii aad ka maqnaydeen waa deganayd meel wanaagsan baad uga timaadeen runtu waa ku faraxsannahay maanta soo dhaweyntiina iyo maatankiina howlo waaweyn oo deegaanka waxtar weyn ugu jiraan baad ku maqnaydeen insha allahu halkan waxaan unugu talagalay soo dhaweyn waa iswareysan doonaa dowlad iyo shacab iyo dhaqama diyaar baa laydin yahay insha allah waa laydin eegayay imaatankiina si dhowayn iswareysan doonaa wax walibana waa fiican yihiin garoowe waa nabad maaragtay laascanoodna waa sidaa unaan sheegnay marka insha allahu tacaala waa kelmadda soo dhaweyn baa ku eegahan doontaa dad badana banaankay joogaan oo diyaar u inay soo dhaweeyaan runtii farxad gaar weyn bay noo tahay maaragtay imaatankiinu marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa asalaamu calaykum baarlamaanka Puntland maanta waxaa ka furmay kalfadhigii 12aad ee baarlamaanka Puntland madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyay laakiin madaxweynaha Puntland haba yaraatee ma soo hadal qaadin wax ku saabsan khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya kaasi oo inta badan dadweynaha Puntland ay isha ku hayeen isla markaasna ay filayeen inuu madaxweynuhu arrintaasi uu ka hadli doono oo uu ka warbixin doono haddaba xildhibaan xaraf oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo aan halkan wareys kaga qaadnay ayaa waxa uu ka warbixiyay in khudbadda madaxweynaha looga baahnaa inuu waxyaabahaas kale uu kaga hadlo weliba si gaar ah inuu kaga hadlo dastuurka furidda Puntland kaasi oo la furay in madaxweynuhu ka warbixiyo isla markaasina uu bulshada u iftiimiyo in dastuurka Puntland la furi karo iyo in kale taasoo ahayd in bulshadu ay markaas si fiican u fiirinaysay xaraf ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku dhaliilay in markaas waxyaabihii loo baahnaa khudbaddan oo maanta madaxweynaha laga banaa horena looga bartay bulshadana ay fiirinaysay inaan haba yaraatay aan waxba ka oran sida madaxweynaha maanta laga filayay khudbaddiisa marka loo eego xaaladda dalka marka loo eego khilaafka federaalka marka loo eego waqtiga dowladnimada Puntland oo gabaabsiya oo la doonayo maaragtay aragti iyo maaragtay sidoyinkan jira sida lagu xalin lahaa marka loo eego dhinaca dhaqaalaha oo ay cabashooyin badan ka jiraan si aad ogtihiin maalmada dhaweyd inaad arkiiseen ciidamadii oo maaragtay xarumihii dowladda gaar ahaan xataa madaxtooyadii horteedii qabsanaya iyagoo ka cabanaya maaragtay dhinaca mushaaraadka duruufahaas wixii sababay waa ka filayna madaxweynaha inuu ka hadlo arrimaha dimuqraasiyeeshinka oo aad ogtihiin dadka reer Puntland oo dhan
ay dibadda ka taagan yihiin dadka reer Puntland 4 milyan weeye 170 kun oo ayaa isdiiwaan geliyay waxaan u tahay inaan xaafad garow ku taalay ku nool yiin dadkaas micnaheedu waxa weeye dadka reer Puntland wax garadkeedii siyaasiyiinteedii aqoonyahankeedii qurbajoogteedii inay barnaamijkan dibadda ka taagan yihiin wixii sababay iyo waxa lagu xalin karo waa ka filaynay madaxweynaha iyo halka dadku ay maar mustaqbalka siyaasadda Puntland sida looga saari lahaa isdiidooyinka iyadoo la maartay la eegayo in aan dalkan maartay dhibaatooyin siyaasi ah ka dhicin waxa kaloo kuma ay maartay kuma jirin arrimaha soo dhama marka loo eego ma aha in madaxweynuhu maanta khudbadii laga filayay inuu ummada reer Puntland iyo ummada Soomaaliyeed u jeediyo ma aha in maartay khudbadu halkan ka jeediyay sidoo kale wuxuu ka hadlay khilaafka federaalka iyo in dowladda Puntland ay isticmaalayso qodobka 4aad ee dastuurka dowladda Puntland mar horena waa ka hadlay qodobka dastuurka dowladda Puntland dhigaya maaragtay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland iyo sida wax u kala leedahay isugu kala yeelanayso waxay ku imaanaysaa wadahadal ay qayb ka yihiin golayaasha dowladda oo dhan golaha wakiilada ugu horeeyo taasina ma jirto madaxweynuhuna wuxuu sheegay in maaragtay golayaasha dowladda Puntland oo dhan ay isku raacsan yihiin arrintaas waa wax kama jiraan marka waxaan rajaynayaa ummada reer Puntland waxaan kula dadaarmayaa maaragtay inay nabadgelyada iyo horumarkooda ka shaqeeyaan madaxweynuhuna inuu maaragtay dalka xasilooni darro siyaasadeed uusan gelin cabashooyinka jirana dee kormeerada u dambeeyay hadda aan soo marnay gaar ahaan guddiga xuquulsaanka oo cabashooyin badan dadka reer Puntland ka kala imaanaya ay jiraan insha allah golaha lala wadaagi doonaa laakiin khudbadii aanu madaxweynaha waxaan u arkayay inayna ahayn tii maanta laga filayay dastuurka dadka reer Puntland baa iskale waana la furi karaa wax maarad hadda dhibaatana aanu uma arko laakiin waxa weeye habraaca loo marayo horta waxay ahayd duruufta kaliftay waa waxyaabaha maanta khudbadda madaxweynaha laga filayay khudbadda madaxweynaha laga filayay maanta inuu sababeeyo xilligan oo waqtigu gabaabsan yahay oo duruufo badan dalka ka jiraan oo waxyaabo badanoo ka mudan ay jiraan in maaragtay uu sababeeyo sababta keenaysa in maaragtay golaha xukuumaddu ay baaskareeyaan dastuurka la furo tan kalena waxa weeye arrinta xisbiyada loo furayaa la yiri arrinta xisbiyadu sharcigu micnaha fulinta iyo sharciga waxaa horeeya sharciga horeeya sharci waxa weeye marka saddex sida saxda waan hadda kuu sheegay loogu dhaqmo xadda xeerarkiiba laguma dhaqmayna lagu dhaqmo oo dimuqraadiyad sax Puntland lagaga dhaqmayo waxa weeye saddexda xisbi ee marka doorashada golayaasha deegaanku ay dhacdo soo baxa baa sharciga hadda doorashadii waa la galay inay qarda jeexdaan kuu sheegayay doorashadii oo la galay oo golayaasha deegaanka la doortay haddana waxaa la yiri dastuurka hal la furo hal la badiyo oo xubni hal la siyaadiyo taasina waxay ku tusaysaa in sharcigii laga soo hormariyay fulintii iyadoo wixii la fuliyayba haddana sharcigii gadaal laga wada waana sharci darro waxaansa filaynay sababta waxaas kaliftay inuu maanta khudbadda madaxweynaha ku jiro mana dhicin waa wax laga xeeladaysanayo waana wax runtii abuuri kara jawi siyaasadeed oo aan Puntland u danaynin.